dad fara badan baan arkayay oo leh maxaa ciidankii markii hore ku dhacay waagii hore waxa ciidankeena ku dhacay awood lagama soo xoog weynaan Soomaaliland waxa weeye inta ay jirtay maalin lagama guuleysan ciidankeena waxa ku dhacay isqabqabsigii siyaasadeed isagaana roodi ka isla ciyaaray maanta Soomaaliland gacmaha ay saysataa muxaafid iyo mucaarad deemaba kala lehe maanta muxaafid iyo mucaarad ba lama kala leh Soomaaliland maanta gacmaha ay toos u haysataa ciidankeenina waa habaysan yahay dhan kalena waa rag la xiniyay taabtayo waxay sameynayaan iyo waxay qabanayaan iyo awoodooda maalintay dhaqaaqaan baa la ogaan doonaa dhagadilaac ay ku dhuftaan nimanka horta nimankii huwantaa way is og yihiin inaanay ciidanka awood ku soo jabin alla ilaahay intii Faisal Cabdi Bootan watay ee xagga shee ka dagaalantay mooyaane cid kale lama dagaalamin nimankaasina waa og yihiin haddaba haddeer toole baqdinta haysa waa tahay maalin walba leeyihiin habar jecloy habar jecloy habar jecloy habar jecloy isku deegaan baynu hayaa nalookiisa oo dhexmar waa kuwa gaashaan ka dhiganaya reerka horena waa tahay garaxajis ugu maraayeen ee lugta ugu maran jireen niman yahow waxa weeye waxa la qaadaya horta weerar aan la mahadin bay qaadayaan ay nimankaasi mahadin ciidankana waa diyaarsan yahay isagoo waliba cara milan maanta waxa la joogaa halkii nacas ku warwari jiray geesiguna ka godlan jiray wixii naga baydha maanta inaga maaha jamhuuriyadda Soomaaliland waad arki doontaa ilaa iyo garow hadii lagu murmi waayo meesha sokeeyo Soomaaliland tan iyo xaggan looma socdo halka lagu socdaa waa garow iyo lagu dhirbaaxay nimanka maanta halkan isku soo ururiyey waa nimankii gacanta qabowle la ciyaarayay waa nimankii marka magaalada la galo wadub looga soo noqonaya lahadaayo ha iskaga soo noqdaan magaalada ha iska raaxaystaan waa nimankii hubka laga ilaalinayay inaan lagu ridin waa dadkii la sabaarayay waxa weeyaan marka lasoo yara waxoogaa dhinaca laga soo yara mare lasoo duba magaalada marka saa loo geliyo laga soo noqon jiray maanta raggii oo bannaan cad yimi waan waxa weeyaan magaalo la galo iyo meel la galaatoona aanay jirin dee waad garanaysaa ciidanka Soomaaliland waxay ku samayn doonaan aad iyo aadna waan ugu kalsoonay awoodda ciidankeen taasi waa ta mid labaad baa jirta nimankii halkan mashaqada ka dhiga iyo huwantii halkan isku soo urursatay markay arkeen reer Soomaaliland oo israacay nimankii filin kale wada halka iyo waxa weeyaan jigjigay ku sugan yihiin ninkii dabad maarka ahaa ee halkan ugaaska ka ahaa gobolka Awdal oo waxa weeyaan ninkaasay la kulmeen xaggan iyo Awdal bay rabaan inay dhaqaajiyaan horta dadka halkan degani waa dad maskax badan waana dad caqli badan ilaa iyo maalintii halka dagaalka laga bilaabay iyo ilaa maanta gacan baa lagula jiray hase ahaatee waa dad ka garaad badan oo waa dad aan waxa weeyaan la jeedin karino waxaan fahansano ordo nagala taga bay yidhaahdeen waxaan nala soo doonanne waa dadka iyaga aqoonta loo soo doonto dadkan meeshanna waxa weeyaan waxa u badan juhala u badan dadka dagaalamaya juhala u badan marka laga reebo nimanka siyaasadda dawada ka wada ee waaweyn marka laga reebo waxaan dagaalamayaa waa gaas dhagool wey ninka maanta qoriga loo dhiibay ee awda laleeyaa dagaalantidna waa nin waxa weeyaan master miidhan wey ar maxaan ku dhimanayaa u taagay maxaan ku dagaalamaa leh dhibaatada haysataa waa maxay u taagay isaga sida ninka halkan ka dagaalamaya laleeyahay waa lagu gumaysan jiray oo adiga ayaa woogaaba lagu gumaysan jiray ninka lagu leeyahay waan isxoreeyay mikale waan xoroobayaa iyo ninkan isku caqli maaha ninkan isagaa maskaxaha dadka koriya isagaa dadka aqoonta siiya isagaa dadka kaaba halka kan uu leeyahay waa lay gumaysan jiray waa tan farqiga u dhexeeya waa nin maskaxda dadka dhisa iyo nin maskaxdiisa lagu tuntay wey oo laleeyahay waa lagu gumaystay waqtigaas 23kii 2023kii baa lagu gumaysanay waa nin laleeyahay ba labadaa isu keen adigu abaro xaasil waxba yaan hadal idinku daalin nimanka halkaasay ka wareegan oo awdal bay wax ka dhaqaajinayaan hase ahaatee waa mid ay ku guuldaraysanayaan taasi waa qodob qodob labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland su'aalo badan bay shacabku u qabaanay inay weydiiyaan u qabaan waxaa ka mid ah ciidanka qaranka maxaa helay maxaa ku dhacay ciidanka yaa qaradkii yeeshay oo aad saartay oo maanta u xidhan
يا اللي جاي إريه وحلك اللي جاي إريه إمنك كوا عصوات سي وضو ميانا يكوي وحقل دي كل حشرين شغل ما كقوات شعب كسومالا سؤال سيك ويديني مدح ويني عمسنان تنفراها بدن على عمسنان تهاي شعب كرير سومالا ولا يا بيه كسوبح قدك كسوبح هو حوي انه واحد اللي جايبها هاي انه واحد بدن صحته انا عيدا كده احد واحد بدن كصحته قرارات كي سمعين نتوسيسو ان واحد حوي الله كوما دراله شعب يو حوي ان عيدا بقعمها الله يسوق بصبه سؤالها سوى سؤال كدول يالا ولا سؤال اللي هو يدينيو ولا سؤال الشعب كسوى يدينيان